sheekh gabadhu markay macluulka tahay oo caadada qabto dhanka ay xirato oo wax nijaasa ay gaarin sida dhiiggii wax la mid ah laakiin ay isticmaasho dhiidkeedii ay gaareen kabacdi markay daahir noqoto inay dharkii dhaqdo oo daahirsimiya looga baahan yahay soo isticmaali kartaa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin maya haddaan dhiig gaarin maya waa dharkeedu waa u daahir gabadha hogadeedu wax ma nijaasaysa xaaidada ee dhiiggaa soo baxay unbaa nijaasaa calayhi salaatu wasalaam nebiga haweenkiisu cunnada ula cuna hayey jirkooda xitaa ayuu taaban hayey caaisha waxay gaarsiisay inay tidhi koobka meeshaan biyaha ka cabay buu ka cabay hilibkiina meeshaan ka goostay buu ka goostay bay tiri nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantaadu xaaido ma ahan buu ku yidhi marada marka gabdhuhu waa weydiiyeen nebigu calayhi salaatu wasalaam gabdhihii dhiigga marada gaartay way weydiiyeen waxay tidhi mid naga mid ah dhiiggaa asiibin maradeeda mara kalena male ay ku tukato markaasuu nebigu yidhi nooca ha u dhaqdo saa u dhaq oo saa u dhaq oo saa u dhaq oo markaa ka bacdi ku tuko laakiin haddii aan dhiiggaarin haddaan dhiiggaarin haddaan dhiiggaarin maya nijaaso maaha maradii waad ku tukan kartaa haddaad hubta inaad dhiig kaa gaari oogadaadu ma nijaasaynaysa xaaidada oogadeedu nijaaso maaha sidaas weeyaan wallahu aclam bisawaab maasha allah lama la nagu anfaco sheekh gabar la qabay oo masawajaay haddii ay dhimato inta aysan la kulmin oo ay isla aqalgelin ninkii guursaday meherkii maxaa la bixinahaya oo waajibaya yaase la siinaya alxamdulilahi rabbi alcaalamiin gabadhu dhimashadu waxay ka mid tahay waxyaabaha meherka suga iyadoo oo aan wii lala aqalgelin oo ninka aanay is arag jimaac asagoo dhex marin haddii ninkii dhinto meherkii bay wada yeelan haddii iyadii dhimatana meherkii bay wada yeelan waxay kaloo axkaamtii kaga duwanaysaa qabla dukhuulada marka gabadha iyada oo aan la taaban ninkeedu dhinto way gelaysaa ciddadii ixdaadkii bay gelaysaa afartii bilood iyo tobankii hameynaha oo la mid maaha gabadha la furay marka mowdku wuxuu sugahayaa xuquuqdii oo dhan sidaasuu sugahayaa sidaasay u yeelanaysaa meherkii yaa yeelan haya ciddii iyada dhexlaysay oo ninkeedu ka mid yahay ciddii iyada dhexlaysay oo dhaxalkeeda lahayd oo ninkeeda iyo hadday caruur dhashay oo nin hore u dhashay ilaa kan waxuma dhalin oo maba u jimaacin weliya ay nin hore u dhashay walaalaheed aabbaheed iyo hooyadeed hadba ciddii dhaxalkeeda leh yaa dhaxlaysa dhaxal buu noqonayaa meherkaasu ninkaa lagu leeyahay waana dhaxal wuuna sugnaanayaa meherkaasu wallahu aclam bisawaab sheekh asaalada ama mishimada dharka lagu dhaqdo dhar nijaasa ma ku daahirsan karaa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin arrintaasu horta waa arrimaha iska ad adag bay ka mid tahay nijaasada sideeda labay u qaybsantaa nijaaso waxaa la yidhahdaa xugmiyo waa nijaaso aan markaa meeshii ka muuqan oo aan meeshii inay nijaasooday marada waa loog yahay laakiin meeshii waxba kuma yaallaa nijaasada noocaas ee xugmiyada la yidhaahdo iyadu dhib ma lahan markii meeshaa lagu rido biyo fara badan baa lagu shubaa biyahaas lagu shubay baa yaa dahirinhaya waa markay nijaasadu xugmiyo tahay meeshiina wax gaari ma hayaan laakiin mushkila waxay imaan kartaa hadday nijaasadii cayniya tahay maradii oo matagii ku yaallo ama kaaydii ku taal ama saxaradii ku taal ama wixii kaloo nijaaseeye ku yaallo oo ka muuqdo ku yaal haddii meesha la geliyo marka dhib ku imaanhayo waa markaa waxay u baahanaysaa marka hore horta nooca marada loo dhaqo lafteeda in la ogaadaa la rabaa waxaa dadka qaar waxay ku odhanayaan biyo badan baa marka hore marada lagu sii daynaya markaasaa mar labaad saabuuntii lagu shubay mar saddexaad markii saabuuntii iyo biyaheedii shumaan yay biyo fara badan oo saafi ah haddana dib loogu shubahaya hadday run tahay oo sidaa ay tahay waxaa laga yaabaa nijaasadaasu inay dahirsanto sababtu waxa weeye biyaha marka ugu dambeeya hadday noqdaan biyo aan saabuun lagu arag oo saabuuntii dhammaatay ilaa inta saabuuntu jirto nijaasadii iyo saabuuntu haddayse soo gaaraan oo maradii oo nijaasale saabuuntu ku shubato
بيها الدنب وقت الدير بيوباهن هي لأنه أنت سابون شرته ظهر إيمان ميسو وبيه بعد دورسون لكن ملك سابون ولا ماتوا هدي بيه حقله وكش ما سابون تيار دماتي بيها الدنب وحي وظهيرن هي ما ردي يا مكان كي كشرت أنت ما وايد ظهر سمايا هدي لكن نجاسة ملك هرب أي تاي حكميو ملك هرب بيها كوبال وكل عظهيرن هي يدو دملها ونجاسة الحكمية ده هو غسالة ده يدو نجاسة من نقطه بيها نجاسة الحكمية ده لو قلنا غير نجاسة ما واضح بيها نجاسة ده هو نجاسة عينية ده ماشي نجاسة ده كنت هلي بيها لو قلنا غير وهي بيها نجاسة به هي أما نجاسة الحكمية ده هي بيها مركي كل عام ماشي ظاهر بين نقن بيها انفصالنا ظاهر بين نقن هي لكن عينية دي ولا ماشي ظاهر ماها بيها كان انفصال مركي ظاهر نقن ما هي ساسوية مركا وبيها صدام أريد أصدق ويكون بدل تاعي لكن سام بري هدي بيا فر بلان ماش أيكو شو ما أو مركا صابون تي يوح رب حان كبعدي بيا بدل أي ماشي كفر ما لا يلا ماشي صابوني يوح بلا هاي بيا سوا ظهيرنا يعني ماشي مكاكي مرض الله أعلم بسوا ما شاء الله الله وانفع